magta waa in laga qaadaa cidii wax weyn gaari leh ee gaari raacaysa. Xildhibaanku waxa laga yaabaa qodobka sentenceka u dambeeya baragraaf iyo sentence baa kala jiray inuu sentenceka akhriyay, baragraafka ma akhriyin, qodobkana baragraafka la akhriyaa, sentenceka lama akhriyo. Waxyaabaan is leenahay soo kordhiya waddanka kusoo kordhiya waxaa ka mid a caymiska caafimaadka weliba bulshada dabaqadaha hoose. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal, waxaanu hadda xafiiskiisa la joognaa agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse in agaasime kusoo dhawow Horyaal TV. Waanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu soo hortay waqtigaaga, bal waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino xeerka caymiska qaranka oo golaha wakiilada Soomaaliland ay maalintii shalay hay-adda saxiyeen, bal xeerkaasi ka hay-ad hase aad u aragtaan? Ugu horreyn waxaan rabaa walaal inaan hortiidii soo dhaweeyo Maxamed iyo Yuusuf. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noogu timaadeen ee aad haddaan fariin bulshada u gudbinno aad nooga qaadaysaan. Aad baad mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaanan intaanan su-aasha ka jawaabin inaan iyagana u mahad celiyo dee qaacido islaamiya jirtay oo ah man laa yushkuri naasa laa yushkuri illaah. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo mudanayaasha golaha wakiilada oo shalay qodob qodob u ansixiyey xeerka shirkada caymiska oo horyaalay in muddo ah. Marka dhammaantood anuu kala qaadayn waanu mahad celinayaa iyaga iyo shirgadoonkoogaba waxay guteen dee mas-uuliyad ka mid ah mas-uuliyadaha ay qaranka u hayaan. Aada baan uga mahad celinayaa. Waxaanay shalay karteen muhiimadda caymiska uu qaranka u leeyahay inaynaan caymis la-aan aynaan dee sii wadi karayn. Marka marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waanu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dee cid kastoo ka qayb qaadatay in uu xeerkaasi uu shalay inoo ansaxo inoo dhaqangalo, oo ugu horeeyo madaxweyneheena qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga dee la-aantii aan dee xeerkuba aanu shalay toole golaha aanu baaskareeyeen. Marka iyo dee tiimka dhammaan oo gudoomiyaha hay-adda caymiska ugu horeeyo iyo inta kale shirkadaha caymiska iyo cid kasta oo caymiska iyo nuxurka caymiska garanaysa iyo dee culimmadii ka qayb qaadatay fahansiinta qodobkii raaye muxuu ahaa lagu murmay. Marka mahadnaqa ka sokow, xeerka shalay la ansixiyey wuxuu ahaa xeer ay hay-addu curisay. Waxaa la yidhahdaa xeerka shirkadaha caymiska waa xeer lagu maamuli doono insha allah oo lagu korjoogteyn doono shirkadaha waddanka ka howlgala oo horeba uga shaqeynayay waddanka. Dee ilaa 2012 ilaa 2013 bay shirkaduhu ku shaqeynayeen bilaa xeer. Adduunyadana dee waad ogtaho waddan dee bilaa xeer laguma shaqeeyo. Marka dee shalay buu ilaahay noo ogolaaday in ay iyaguna ayaan dee aan xeerka ahilno oo ay yacni noo fududaato. Marka xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 73 qodob. Waa u geli doonaa gudihiisa ah. Waxa ugu mudan uun in macnihii adeegii caymiska bulshadii qaataan, bulshadii la baro, shirkadihiina waxa weeye dee ay sifo sharciya maanta dabadeed sifo sharciya ay waxa weeye ay kusii shaqeyn doonaan oo sharciga waafaqsan oo xeerarka qaranka waafaqsan. Waxaa marmarka qaarkood la isweydiiyaa oo dadka bulshada noogaga imanaya miyaa laydin ansixiyey, su-aashaasoo kale miyaa laydin ansixiyey. Hay-addu waxay ku shaqeynaysay marka horeba xeer jiray oo hore loo ansixiyey oo la yidhaahdo xeerka hay-adda caymiska qaranka, oo haddii aad baadho internetka hesho xeer number 92 baa la yidhahdaa, waa xeer dhaqangala. Marka xeerka waa xeerka hay-addu ku aasaasantay oo hay-adaha dowladdu hay-adaha aan dee dastuurka qorin waxa weyaan xeer baa lagu aasaasaa. Marka xeerka hay-addu horaa loo ansixiyey oo 2020 baa baarlamaanku ansixiyeen. Marka xeerkaasi horuu dhaqangal u ahaa. Xeerkani waa xeerka ay ku shaqeyn doonaan shirkadaha caymiska qaranka. Doonayo kale inaan wax ka weydiiyo xeerkan waxaa jira qudhadkiisa qodobo ka mid a oo mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland uu diiday yuudhi xeerka isdiida qodobo isdiidayaa ku jira, bal qodobadaasi uu xildhibaanku sheegay idinku ma aragteen? Waxaan filayaa inaad Sheekh Axmed Kucadeyna sheegayso. Soma Sheekh Axmed Kucadeya saakan daawaday amba saakaa lagii soo diray.
isagoo qodobka ka hadlaya qodobadaas ismilihii weey qodobay istiidayo iska hor imanaya een waxaan filayaa inuu sheegayo deesida uu u dhigayba waa qodobka konton iyo lixaad iyo qodobka lixaad marka haddii aad isla akhrido qodobka dee qeybna lagama tago qeybna lama akhriyo qodobka waa isla akhriyaa marka haddaad u fiirsato qodobka tusaale ahaan uu xildhibaanka sheekhaynu sheegayo waxay u qodobka lixaad mabaadi'da xeer ku sheegayaa qodobka wuxuu dhigan yahay haddaan idin akhriyaba adeega caymisku waa adeeg u furan cid kasta oo leh awoodda bixinta adeega caymiska oo leh awoodda bixinta caymiska shirkadaha laga hadlaya adeega caymiska sidaa daraaddeed cid gaar ah koota looguma xidhi karo cid sidoo kalena cid looguma dirqi karo marka wuxuu sheegayaa qodobkan kalena wuxuu u dhigan yahay aan idin akhriyo isagana hay-addu iyada oo fulinaysa mabaadi'da xeerkan waxay amar ku bixin kartaa in caymiska gaadiidka ay qaataan dadka ama shirkadaha degan Somaliland marka tusaale ahaan shirkadaha degan iyo bulshada reer Somaliland haddii caymiska gaadiidka oo kale la yidhaahdo qaata oo berri ka maalin la waajibiyo oo hay-addu soo saarto wareegto ay ku waajibinayso adeega adeegyadan caymiska gaadiidka dee xeerka qodobkanaba waajibiyey oo la yidhaahdo berri ka maalin berri waa November kowdeedii waa in la qaataa oo qof kasta oo wadada maraya uu caymis qaataa haddii amarkaasi soo baxo qodobkani amarkaas uu sheegayaa in hay-addu amarkaas soo saari karto qodobka kale lixaadna wuxuu sheegayaa lama oran karo shirkad gaar amba shirkad heblaayo dadku ha ka qaateen oo kuma dirqi karno ma odhanayno adigu hebelow maxamedow gaarigaaga waxaad ka caymisaa shirkad heblaayo 7 shirkadood baa ruqsad haysta marka 7 kolba deekaa duntid baad ka qaadanaysaa marka waxa la diidayaa uun confusion baa marmarka qaar dadka ku jiro macnaheedu inay in de cid gaar ah magaraan taas laga saaray meesha taas qodob ka saaray qodobka lixaad waxa la diidayaa in cid gaar ah wixii ay ka shaqeyso marka xildhibaanku waxa laga yeebaa qodobka sentence-ka u dambeeya paragraph iyo sentence ba kala jiray inuu sentence-ka akhriyo paragraph-ka ma akhriyo paragraph qodobkana paragraph-ka la akhriyaa sentence-ka lama akhriyo qodobka waa isla akhriyaa waxa weeye hadaad kelmad akhrido oo dee sidii camalka yuhuuda taqra aaya wa tansa aaya marka sheekha waxaan isleeyahay dee inuu qodobka isla akhriyo oo hadduu qodobka isla akhriyo si fiican buu fahmayaa marka halkaa waxaan isleeyahay bil clarity buu baahan tahay dee in la waafajiyo dee la clear gareeyo labada qodob isma diidana qodobna wuxuu sheegayaa in caymiskii la waajibin karo qodob kalena wuxuu sheegayaa dee hal la waajibiyey dee inaan yacni cid gaara marka labada qodob saasaa la isku akhriyaa agaasi waxa kale oo inagoo weli xeerkii ku dhex jirna waxa kale oo aan ku weydiin lahaa bal xeerkani kolley waad akhriday baa filayaa ma jiraa wax caqabado amba bulshada ka hor imanaya amba hay-adda ka hor imanaya qulidkeeda oo ku aragteen waad mahadsantay walaal waa su-aal fiican horta diyaarinta iyo isku dabaridka iyo shaqada xeerkan marka hore curintiisu waxay ka timi hay-adda caymiska qaranka marka dee haddii hay-adda ay caqabaad hay-adda ka hor imanayaanba waxanibay haday jiraan marka horeba dee laguma dareen oo laguma dareen qodobada dee ka hor imanaya laakiin bulshadana ismalihii wax caqabad ku ah balse inuu bulshada wax u furfurayo hadalkayga maanta waxa laga yaabaa inay dadka ku adkaadaan inay gasho laakiin maalin kale ayaan u dhiganaya la fahmi doona insha allah marka waxaan isleeyahay inuu wax furfuro mooyaane bulshada culays ka dulqaada mooyaane culays kala keeni maayo culays ma keenayo xeerkan waxaanu culays u keenay maanta haddaad waxa weeye bulshadeena dee sibay isugu xidhxidhan yihiin oo ay dadku dee u mucaamilaan iminka waxa weeyaan reeruhu mag bay wada bixiyaan waxaa dhici karta marmarka qaar magaha qaar reeraha ku soo beegma oo la yidhaahdo bixiya inay bixin kari waayaan caymisku dee saasu markii hore inaga lafteena si indirect caymisku u shaqeyn jirayo dee reeraha caadiyan waa kii reeruhu bixin jireen uun unbaa la rabaa in la qarameeyo oo aanay jufo gaari wada bixine uu qarankoo dhan bixiyo marka waxaa la leeyahay tusaale ahaan ninka gaariga watee wadadaa maraya qeyb dee khatar baa laga yaabaa inuu galo oo amba uu cid gaarsiiyo khatar amba isaga ay khatar ku timaadee waxa ka dhigto oo waxa tababashaasi samaysto mustaqbalka haddii wax yimaadaan ilaahay ma keene
وحسي دكتو إنك واحد دعاء يعني ظلمي كوجيرا مجه وحكمدا وحلاقة مسكين يرو أن قال يقول يجي راعنا ميجس كتشوبة ودور نف حولا هايستا إن هذا كي وحيشيل كوكلا مجال ده دب تهر لا يلاحظ تهر كي هوا ضبيحين مركز تهر كي دب تدي سنة تهر كوكو ترسين هاي وحلاورنا يا نف هم بلا بنف كان مكتي أنت سهوسه هجكتي ومحانو بحنا وحد بحنا سانين إن هذا كايا وحيشيل كا جيستي وشيل نعيو جست وحلاقة بينا نفهمين بشيل كوكو جيستي يسيدو يالو يجاري جابد وحوى يسيدو جاري وشيلو جيستو مركز مسكين كاير هالكا إسكتشوجي لقى يابو ينانو ده لبضع النف وح ودير بقى ونو تشرين أو نهيسن أيه لقى يابو ين لقى قاضو مق لقى قاضو وظلم مقتوى إن لقى قاضا عدي وحوين قاري له إيه قاري راعيسا إيه قاري فوليسا إيه قاري وضطة تازره تين لقى قاضو مركانو عي مسكان وضنا إيه بروشدان ربنين إن ده أي جلان وعي مس ربنين وقرن قردم صندوق لا سمايو صندوق قرن كودن كدخيا و نوقدو ان بولشادو دن صندوق اي واخ كودا شوبتو دبت هدو تولا ديبتاي نو تيمادا انغو ودا جيرنا او ان تشوفو تشوفا انان كلا هين اين ودا بخينو عيمس كا ودن هرتو وكا وكا نربنين نفهم مسكين كي ميغا جوغي لبدا نيف كورسين ان دينو اي وبدبادو لبدي سي نيف تا او هايستو كي مغالدا جوغي اسغو غاريغا واتاي اي شيلكا غليي ee laga yaabay deyn inuu isagu khatarta galana kaasa la rabaa horteen inuu caymiska bixiyo maanta dad maxamed oo aad gaari soo kareysatay laga ma rabo inaad caymis kasho haddad gaari aad saaxiibka ka soo kaxay wuxuu qofka gaariga leh ee wadanaya ee kaxaysanaya ee laga yaabo inuu khatarta galo kaasa horta laga rabaa caymiska ma aha bulshada oo dhan ay lacag lagu ururinaya waxa weeye ninka ay dhici karto inuu khatar galo خطر داسا ربنا قصيت بابوشي سنو دي انو واخ كدغانو دي بلشدنو حداي كورتو او دي سودن سنينو جيرني مانته حدي دي ان ربنا انو سيدي اون سكا سكونو انو سيدي اون نولانو دي مايا وحبيس بدليا الدنيا دوي وحوي هرمر بال ربا ان مانته دي وحيا افر بدونو انن دي حدان بلابو انن دمينين ايا جيرو او دي انتا سو فايدو ما غنعسيي ايتوبيان ربنا انو لا ييلانو عقبده هورتاغان عايمس با كاميدا او ككو een maalgashigii inoo soo socday intaas oo shirkadood ayaa inoo imanay maanta oo inoo iman laha oo caymiskaas hortaagna online war caymiskaas war shirkada war xeerka siidaaya intaas oo lacagood bay naga maqan shirkado badan oo waaweyn bay nagu soo hiirin lahaa hadii aynu caymis weydiino ambaan caymis u diyaarino marka inta faa'iido waxay xeer la'aantaas ay naga maqnayd maanta hadan bilowno dhameyn mayno een horta caymisku u badan yahay een halkaa yaba mar mar ka qana caymis gaadiidka gaadiid ku socdaan laano inaga mashaakil ka inoogu badaneen rabneyno xalino wa gaadiidka wa dibta gaadiidka iyo magu inagu hayaan en biridowid waxaan sameeynay kormeer baan sameeynay gobolada oo galbeed iyo aan meelaha ku mareenay marka waxaan la kulmeenay uqaash iyo madax dhaqameedka en uqashu waxyaabay ku oranay waxa kamida wuxuu in barigii hore magaha wax la isweydiin jiray sanadkii baa mar mag soo dhici jirtay sanadkii wax laga yaba laba magood in heerka la yiraahdo hal la wada bixiyo laakiin inta gaadiidkani waxni soo baxeen waa wax taagan oo mag socoto bishii san wax laga yaba weegay in laba magood ay ku soo baxaan waa waxyaabahan ka hayno uqash iyo madax dhaqameedka xogtaan ku hayno marka de waxay u baahan tahay inaynu dib u fikirno wax isku weydiino inaanu raano de xal bay u baahan tahay mashaakil xuluushana de waxa la doono markii mashaakil badan yimaadaan marka caymisku mashaakil kaas u daweynaya adduunyadana de mushkilad kasto dadka waajahda xal baa laga sameystaa marka waa waxyaabaha caymiska loo sameeyo waa caymis gaadiidka waliba haddan gaadiidka ka yara bax oo bultusaan caafimaadka u yara galo waxyaabahaas leenahay soo kordhiya waddanka kusoo kordhiya waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka weliba bulshada dabaqadaha hoose imika waxaa dhici karta hooyo laga yaabo inay suuqa fadhiisato laga yaabo bishii amba yoomkii inay wax yar hesho oo ciyaalka ay macnihii ay dee dabka u saarto hooyadaas waxaa laga yaabaa in xanuun muddo badan haystay ay la nooshahay
لكن أي كلا دورته مكنين كيفر مسيجا تكتاعو دكتور بعضو تكتاعو العك تاعير كوب حسا مس عيال كات كوب ليسا ووح إم بدن شله أري ما هاسو كلام حرمانين عن حل وهم أو حرمانين دي برشة دي جد اللي في تركيا أنا دي إن برشة إن وش قاينا ناي عيمس كدو كي أرنتا دو أيو كي هاي توصل هذا سمينا عيمس كعافل ماتك واح اللي راحتهم مايكرو إنشورانس مايكرو هيلث إنشورانس مايكرو هيلث إنشورانس وش قاية وحوش قاية توصل هنا هو يدا سو كلا لورنا عيمس قال هو يو عيمس هدي أي وحقوي ما دان حنون بخصوص بودي كات يدودم حنون ولنا شايبان كسر شيء كيني حنون بحتى كسر بودي كرا أيو بحتى أوبريشن دك دجا وشن بقول دولار توصل هانكو بحية على جاي وشن تاب بقول دولار إن استراحة ويكون عندك تهمي بحين كرتي تاني هيلمبا تبي تأي حنون كيس كلام كلام نورات عايز مسكوح وكده ويني على جاي ما إنه اللي راحضو بشي أوردن ثمن دولار به بشي أوردن سنة كي وايمسا وبقول لاتن دولار دويتو اي كو هشو عايمس عافمادو كون دولار عافمادا دي تسالان اوبريشن كون دولار كو بحايا الا لبا كون دولار يا اي كو يلي كرتو حلقا تون دولار بشيين اسكا ديكتا ميل انبا مالنتي اي دور كون هشيلين اسكا ديكتا ميل لكن فايدة هلي سوا محاي حانون كو سو بودا انبا علميهيغا كو سو بودا اولا يا باينا ندي مالنتا أني هيرين دور بقول دور كن دور لويديو نختار كيو هذا يمكن هو تقنا ده على سبيتال ده اللي اسمه بس كمان حريستو هل خادك بالقرن يا العق هذان إن حوها هذان هدي كلامنا هكذا كبح وركان سلانتي ده وين أم بد أهل كي كن قطها أم با إن إن وركان أهل ما هاسو كلا ده وحياة بقرنك لوصل ما يستو